daawud siciid cismaa waa dhibana ku nool duleed ka dhaban saar ee gobolka sool samnuus ayaa dhowaan baahiya xaaladda daawuud uu ku sugnaa waxaana soo caawiyey dad muxsiniin oo ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa kuwaasoo dan ilaahay u soo caawiyey qalbigoodana uu taabtay dhibaatada haysata daawuud kuwaasoo soo gaarsiiyey dhaqaalo dhan $2,032 wakiil wareedka samnuus ee deegaanada gobolka cayn gaar ahaan deegaanada wuluur hoos yimaada daawuud waa nin qaba xanuunka dhimirka kaasoo ku xidhnaa geed ku yaalla waddada isku xidha dhamasaar iyo ballaharac waxaana uu ahaa nin muddo la darisaa qoraxda iyo qabowga dadkiisuna waxay sheegeen inay u waayeen dhaqaale ay caawiyaan daawuud ayaa waxa u baahan yahay gacanta walaalaha muxsiniinta ee dhaqaalaha u soo diray sidii loo geyn lahaa dhakhtar noloshiisana dib loogu ogaan lahaa inuu ku noolaado deegaanka dhamasaar isagoo tan uu maanta ku jiro ka wanaagsan daawuud ayaa waxa uu la midka yahay kumanaan qof oo xanuunka dhimirka ku dayacan mar labaad waxaanu ku sugannahay deegaanka dhabansaar ama baadiyaha deegaanka dhabansaar ee gobolka sool waxaanu la joognaa walaalkeen dhibana daawuud siciid aw cismaan oo 7 ka hor aan warbaahinta usoo bandhignay daawuud wuxuu ku xidhnaa sidii hore aynu u ogeynba geedkan cidlada ah aynu joogno meel baadiyaha oo geed cidla ah daawuud wuxuu xanuunka dhimirka uu hayay ku dhowaad muddo 3 oo si caadi isaga waalaa iyo dhowr sannadoodoo markaas maskaxdiisu aysan fadhiyin atlist marka la isku celceliyo 7 ay ku dhowaanaysaa waada dareemi kartaa qofka muddada dheer xanuunsanayay daawuud runtii sidii hore aan u sheegnay ummadda islaamka ayaa fariintiisu ay ku socotay dadkii ka soo jawaabay ayaan rabnaa inaan maanta u mahad celinno daawuud waxaan u haynaa lacag dhan $2,032 lacagtaas waxaa la soo baxay ummadda islaamka meel kasto ay dunida ka joogaan dhammaan dadkii la soo baxay waa u mahad celinaynaa ilaahay baa mahad leh man laa yushkiri annaasa laa yushkiri illaah qof aan dadka u mahad celin ilaahayna uma mahad celiyo mar koowaad iyo mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalihii la soo baxay kii $1 la soo baxay kii $2 la soo baxay kii $100 la soo baxay kii ka badan la soo baxay ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaynaa in alle subxaanahu watacaala uu ajar iyo xasaraad uu ka siiyo ilaahay meeshuu ka soo saaray uu wax ka khayr badan uu geliyo waayo qofkii qof nooleeya ka'anna wuxuu la mid yahay qof ummaddoo dhan nooleeyey sidaad aragtaan lacagtii waxaa aan dee ku wareejiyay oo ila joogay sidaad aragtaan daawuud walaalkii maxamed siciid aw cismaan ayaa ila jooga oo ah dhibana daawuud siciid aw cismaan walaalkii oo nin odayo mas-uula ayaa hadda ila jooga lacagtiina waa sidaasay ay ku artaan oo ay ku baxday waa u ducaynaynaa ilaahay marka koowaad daawuud caafiyo ilaahay caafiyo ilaahay daawuud caafiyo ilaahay xanuunka ayaa ka dulqaado ilaahay miirkiisa ku soo celiyo ilaahay karaamada iyo sharafta ummadda ku dhexlaha ku soo celiyo ilaahay dadkii lacagta la soo baxay meeshay kala soo baxeen ilaahay subxaana watacaala wax ka khayr badan ha u geliyo ilaahay ha u geliyo ilaahay kuwa badan oo waddamo gaalada jooga baa lacagta la soo baxay ilaahay gaalada ha kaga xijaabo ilaahay sadaqadu maalka ma nusqaamisee way tarmisaa ilaahay ha u tarmiyo waxaan ahay daawuud walaalkii anigu daawuud walaalkii baan ahay waxaa la yahay maxamed siciid cismaan ibraahim dadka abaaruhu ay dee ku dhaceen baanu nahay daawuud waxaa nuu weynay dhaqaalaa nuu weynay caafimaad baa nuu weynay arrin waxay naga noqotay markaa quraca xagaafka ee mahwiga ah ee caalamku marayo inaanu kula yeeranno horta marka hore waxaanu u mahad celiyana ilaah baa mahadle waxaanu kaloo u mahad celinaynaa muslimiintii aanu xagaafka u degnay noo soo gurmatay nagala qayb qaatay baanu u mahad celinaynaa aad iyo aad aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa tkrinolol somali news magaalada laascanood.